diinta sharciga waa dugsanaya dulmiga iyo qabiilka iyo xaqana waa dudumiyaana dagaal haba dhacee waa ina dib u habaysaane dadka leesu dumo dirirta waa laga heshiiyaa dirisiyo qaraaba iyo xigtadi daawiyo kala guurtay ha isdaawatee nabadda waa lagu dakeeyaa dareenkiina fura dhagaha waa inay وريا وحسن ديدو والوادي فرات تاغتاغايو waxba la soo galayda ku hayay farageynta aad sheegayso ajnabiga ma carabba ma afrikaan ba ma reer galbeed ba bal noo kala saar ma soo wada socdaan wax war kuwaas la qaatay waa dawladda Soomaaliya way warniki goormo waash dawladda Soomaaliya faragelin baad arki jirtay lugu galin baad oo dawladda Soomaaliya faragelinaysa wariya naadir Allah ku soo arur aw shiiqo waxaan maqli jiri daliska wata hawshan dad heblo nin heblowna waxa wataan dad heblow kaasna waxa wataan reer cigaal weyne waxaasan maqli jirnaa wareer ku qabni maanta hadii ballee dawladda aawadato hatii ku faataxaysanayni maahino hadii dawladda wax dhisooyso si la rabi ma us wadaagan u jeedo miya كيس بعايك ديغويا سوا ما انت سلايا وريانا waxaad weydiin waxaan maqla jiray meesha geelo aanada u yahay maba arkaysaane warninkan waxba la farageliyo ku hayo warkiisi markii laga daba tagay oo ku soo dhamaaday Soomaaliya faragelisay imaaraadka carabta iyo meelaha dusdusku ka jiro iyo Soomaalida wada imaaraadka noqotay muxuu uga hadli waayay kulaha imaaraadka muwaalab war imaaraadka waa la bixiyo ee Soomaalida barkeed baaba wuxuu yahay imaaraad socdo marka inaan imaaraadka indhaha basal u marino maahanna daymahayaan wareedaha waxaan idin weydiiyay imaaraad maxaa naga dhaxeeyo nagu dhaabay madalku nala leeyahay dalka nala ma lehe dadkay nala yeesheen danta nala ka leeyahana waxaan dareemayna ka siifo war waxaan idin weydiiyay waxaan maqlayay Jubbaland dawladda federaalka miyaanay kamid ahayn maxayada lugaha iyo gamcaha iyo madaxa inta loo lagayo ilaa waa looga baahan yahay waryaana waxaan idin weydiinayaa meeshaan isla aamusan oo cubiya cirta ah oo xariir iyo wada hadal la yahay oo wax tala la yahay waa Jubbaland shacabkiina hoostooda ku cabursan yahay oo cadowga ku dhex jiro yaa warka haya anu waxaan maqli jiray libaax iyo dhurwaa meesha ku diraan weer baa yaala halkaas shacabkii baa ku waxaysan war dawladda horumar iyo guul nabadne xawligu gaara qashqashaada iyo khudkhuteeska ma laga dhaafo dawladda horaha u socotee dadkii waa tabacaane dalka ayaa dadka dawladay horta dib u habeenka doonayaan dalka ayaa dadka dawladay dib u habeenka doonayaan dalka ayaa dadka dawladay dib u habeenka doonayaan waryaaya isku maanay waxa la yiri walaalo isnacab waana xoolo yareeyaan waana xabaalo badiyaan waryaa isku maanay waxa kale la yiri habar karis xun ayaduna kaal kule waxa kale la yiri niman ku furayniyo ku rarin waxa kale la yiri ari waalay badan istaag baa waagu ugu bariya waxa kale la yiri safar mukhtalaf yeegiisa waa kala boob waxa kale la yiri
derigii farabata waa fud xaraariya war waxaa kaloo la yidhi doon 10 naaquudana waa degtaa waxaa kaloo la yidhi shinni markay isqalaaftaa malabkeeda la helaa war waxaa kaloo la yidhi harag sagaaro iiga kacmaaha iiga durug ma leh waxaa kaloo la yidhi awrkii heeriye ku gubto geel wuxooga sheekeeya waa yaqaanaa waxaa kaloo la yidhi haddii ceellay heshiisaa xoolaalay biyo cabtaa iskumaanay haddaan nahay soomaali muxuu nagu soo siyaadiyey federaalku wuxuu nagu soo kordhiyey dastuur qabya qoraal ah oo difaacaya qabyaaladii war heedhahay wuxuu nagu soo siyaadiyey federaalka in gudoomiye goboleed walba uu noqdo madaxweyne federaal waxaan ka dhaxalnay mawaadin Soomaaliyeed oo u xiran dawladdiisii oo sifa sharci ugu xiran oo xabsi ka fakaday in lagu soo dhaweeyo gobol kale oo Soomaaliyeed oo loo dabaaldego oo hub fara badan loo rido taasaan ka dhaxalnay federaalka war federaal waxaanu ka dhaxalnay gobol loogu talagalay hal barasaab inuu yeesho 4 golo baarlamaan iyo 4 madaxweyne iyo weliba in kale oo ku sii haysta war waxaan ka dhaxalnay federaalka haygu faragelin oo maxaa la faragelinayaa gobolkayga iyo maamulkayga yaakhayo goorme xuduuda loo yeelay waxa dhan dawladda dhexe hoos tagaane waa markii la firqeeyay fasirkiina xumaaday federaalku lahaa aryaahe dawladda haddayna faragelin yaa kaloo faragelin lahaa ilaan waaba shaqadeedii saaxiibayaal haddaanu aragnay federaalka sida aanu u fahanay maxaad ku talin lahaydeen federaalka uga talin lahaydeen anigu waxaan ku talin lahaa federaalka in la laalo meesha laga saaro ilaa kuma dhaqmin naqaan waraadna war federaalku waa kud ka guuro qanjow guur geelayga halka sumada lahaan jiray hadda wuxuu yeeshay 2 sumadood iyo ka badanba waana fahan darada inuu ka dhaxalay federaalka waxaanba ku talin lahaa federaalkanba in gabigiisaba la ka daayo iskumaanay waxaa la gaaray xilligii aanu ka hadli jirnay barnaamijkeenii la magac baxay maxaa sixid u baahan waxaa sixid u baahan wixii sixid u baahan waxaan sixid u baahnayn hal la saxo yaa nala dhihin awow waxaa sixid u baahan war waxaan ku dhahay meel kasta oo jid ahay dukaan iyo guriyaa laga dhisi meel la mara male guryihii kulli sharci daraa jidadka caddaa loogu dhisi aawi dawladdii hoose alla ilaahay waxaa kaloo sixid u baahan hay-adaha dawliga ah kuwa ugu muhiimsanaa oo shaqada ugu weyn u qaban lahaa qaranka oo aan la arki jirin oo aan la maqli jirin magacooda oo la isaga faanfaanayo waa la yacan yihiin bannaanka yaallo alla ilaahay kuwaasaa sixid u baahan waxaa kaloo saxow rawo gabdhaha oo nadaafada laamiga ku jiro inaa hor laga ilaaliyo maxaan ku dhahaa gaadiidka oo laamiga moodooyo ama fatuura ahaato ama bajaaj ahaato inaa oo lagu caaynin inaa oo lagu faduulinin fartoo lagu fiiqana waaba ka daran tahay taasaa saxoo rabto alla ilaahi waxaa kaloo sixid u baahan barnaamijka isxilqaan oo markuu bilaabanayo saas wasiirada xildhibaanada agaasimayaasha kudigood tafu waxaydnaayeen oo haddeertaana 4 islaamood oo daashay iskugu soo hartay alla ilaahi kaasaa sixid u baahan talo loo qabto talo ummadantii laga lahaa laga gaaray haye ummadda Soomaaliyeed maxaad kula talin lahaydeen ama kula talin lahayd anigu waxaan kula tali lahay ummaddu inay wada tashataan kula tali lahay anigu waxaan kula talin lahaa ummadda Soomaaliyeed inay soo celiyaan kalsoonidii inay iskaashadaan inay alla ka cabsadaan taas way mid aan guushay gobonimada ku gaarayna midaasaan kula talin lahaa waxaan ku talin lahay awi maalin dabdamiskii waa noogi dababkan oo guryaha lagu shidahay oo uunsiga lagu daraa qaarna zab in lagu kariyo la hilmaamayo haliska dhaafo dabka hala damiyo si xaafadda u gubanin halaga taxadiro aniga waxaan ku daari lahay waxaa la yidhi tala keen noqo ama tala raac noqo anigu ummadda Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa xumaanta iyo cayda Facebooka iyo internetka u adeegsanaysaan ee madaxdina ku aflagaadaysanaysan war wax wanaagsan Facebook oo wanaagsan ummadda raali galiyo adeegsanada oran lahaa intaas kula talin lahaa aniga waxaan kula talin lahay dalkiina dib u dhista dawladdiinana taageera anna waxaan ku talin lahaa tala adaa ku noolay iyadu kuguma noole ee talada waa loo wada baahan yahay Soomaali meel allaale meeshay joogto inay wada tashadaan waxay iskumaana tiri maskaxda waa lagu dhisaa madaxa waa lagu hagaa midigta waa lagu qabtaa mijaha waa lagu socdaa miskaha waa lagu kacaa margigu wuu caawiyaa hadday kala maqan yihiin maqsuud lama gaari karo midnimaduna waa sidaas wixiina marooriyo muraad gaariya dan lana ma yeelayno ku filan